حق محمد دوني اينا اير كتابته ما عرفت ما ها تفسيرته ان سوردغي تفسيرته سا سوردغي وحويان ونين يهوديو ما عرفت ما ها دفوركي سا غشانيا ما وح لمود حرسيو كلو اي كوسا او ايق وحان كبعادو كلا ما عرفت ما ايداهين كيوب كان ما كان ساد واركي سين عجلد بان سوردغي دونا هوسو مد يهوديو كاكما عانيني كولي هاي ما عرفت ما ها مركان كايمان ما حيادن فراعون تيان ان كسو بحسن waxaan ka soo baxsanay uu kuleeyahay maaragta ma buuraha waaweyn waxay yidhaaheen saddex geesood kale waxa calaamada la yidhaahdo triangle kale yidhaahdo afar geesood kan baan u socono kuleeyahay oo maxaa kacabada ah oo meeshan carabaha taalay marka dadku waa inay ogaadaan qaar ba ayaa taani oo kale maaragta maaha maxayna geeska africa xidhan urumada amba waxaa la yidhaha kuwan mase maxayna yahuudan maaragta maaha xabashida ayaa marmar qaato walaakiisi kuugoogu waxa weyn waa maaha saddex geesood iyo kan afar geesood kuugoogu waxaad muddaa inuu kuweeyahay kuwii faraacuunta iyo dhaadheere ee guska la muudo oo kale marka maxaa ka yeera inan labadan waa ilmaadeer weyaan yahuudiina carabigan lagu leeyahay waa ilmaadeer weyaan waa laba ilmaadeera oo islaynaya oo ishaysta weligood ba ishaysta oo isku leynaya sida maaragta ma sa isku haystaan oo kale maxay aadan maraykanka iyo shiinuhu iyo ama maraykanka iyo maaragta maaha maxay aadan ruushku ay isku haysanayeen marka waa sidaa weligood ba adduunka waxa isleynaya waa laba labadan sheegayna haddii aad meesha soo egtiin waxaa la yidhaha waa serafin waa kani duulaya waa jinkan duulaya iyo maxay aadan shadiimkan waa kani socda dhulka masacgaleyda waa labada waxaa ishaysata soomaalidana waxaa noo yimide waa kani mascagaleyda oo kugu waxa weyaan waa kugu cawaansan weyaan labada markaad eegtid kani duulaya maaragta maaha dushuu lalaya waxaad moodaa inuu ka maskax badan yahay kani xuna mascagaleyda sidaa bay yidhaaheen markaa kuwaabaana helay oo maaragta maaha weliba kuwa ugu xunxunaaya oo kanifada maaragta maaha kuwii gelaya ay ku odhanayaan waa carabta way ku sheegan kuran qaar baa kanifada ku nool xaarkii waxaa cun iyo nijaastii waxaa cuna waa waxaa waxaan helay ay noo soo direyna kuma soo dirayaan kuwooga maskaxda badan leh wax sameeyeen kuwaabay soo direen oo dadkii oo dhan wala galay oo maaragta ma anbay isku bedeleen maaragta ma habramaayada ay ku leeyihin waxaan kasoo baxa dumarka kasoo baxa badda oo maxay aheedan wala galay dadkii amba maxay aheedan cawaan imska yimiday oo meeshaas ka dhigay geel jiro oo kule geel baan wataa waa geel maaragta ma garen meeshuu ka yimiday oo qaar baa kule yamantuu ka yimiday oo yamantu sideeb uu soo tallaabay wax la garanay oo looga sheekeyn karin ayuu ku odhanayaan yaman buu ka yimid ooga geel koonfurta afrika joogaa war waxyaala cajiiba dadku xaggan waxay dhaqanayeen baa lagu leyay markale lo-bay haya ilmaayimka dadku lo-bay dhaqdaan cawaankan kule maaragta maaha xaggan carabahan ka yimid xabad dhiiga caraba lahayn ee hindiga ogaan tamuulka ogaan amba kani kale oo dad kale wax u eg oo xabad dhiigna laga helin waa shayaadiin iyo jiman maaragta maaha garanayn meeshay ka yimaadeen ayay noo keeneen dadkiisa ugula dhex faafiyan oo dadkii lamaayimka cunaya